dagaaladii ugu waaweynaa saxaabadu gashay waxa kamid ah xarb al-Qaadisiya Ciraaq meeshan la yiraahdo ay ku taala Ciraaq waxa inteeda badan haystay Persia dawladda Iran ma ka talin jirtay tii caasimadoodii Madain waa Baghdad dhinaceeda kama foga maadaama ay ka talin jireen markii muslimiinta iyo nimankaas Iran ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen dagaaladii ugu waaweynaa waxa kamid ah dagaalka Qaadisiya dhowr boqol oo kun oo gaala iyo 30 kun oo saxaaba ay surtaagan iyo intii la socotay saxaabada waxa hogaaminaya 10 المبشرين kamid ah Sa'd ibn Abi Waqqas baa ciidanka wata qolada kalena waxa hogaaminaya nin Rustam la yiraahdo jananadoodii waaweynaa laga dambeeyay kamid ah marka Rustam wuxuu rabaa bal nimankani mentally siday u fakarayaan inuu ogaado wuxuu Sa'd weydiistay inuu u soo diro cid wada hadal bal u dhexmaro nin baa loo diray uu soo celiyay mid kale bal ii soo dir waa loo diray saddex nin baa kolba mid u tagay saddex saxaabi ayaa kolba mid u tagay مثلا mid kamidun hadaynu soo qaadno Ribci ibn Amir baa kamida ninkani wuxuu rabay inuu hanjabiyo saxaabada tan oo uu tilmaamo waxaan soo saaray gaaja iyo dhaqaale doon haday tahay inaan dhaqaale bixiyo marka sariirtii boqortooyada meel la dhigay dabeetana red carpetiska ayaa la waday dhulaadu ballaaran ninkan muslimiinta ka socda fars yaro gaaban buu wataa waan intaas oo bilood dagaal ku soo jiray denin ay ka muuqato adduun iyo dhaldhalaalkii maaha Rabi ibn Amr oo fars yaro gaaban wata soo baxay dabeetana markuu soo gaadhay meeshoodii buu iska soo dul eriyay faraskiisii kama degine hay culimada taariikh sheegaan barkimooyinkii meesha teedsanaa mid kamid uu faraska ku xidhay dabeetana uu ka soo dhaadhaco xaq uu soo dhaadhaco waxay yiraahdeen boqorka saan looguma tago hubka dhig boqorka adoo hubsita looma tago wuxuu ku yiri boqorku isaga ay yeedhay anigu uma rabine haddaan rabtaana sidaydan baan ugu tagayaa haddaydan rabina waska noqonaya boqorkii waa loo sheego waxa la yiri Rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinka ay yeedhay ma hubkaygan gelaya ama waska noqonaya soo daayay buu ku yiri ma hubkiisa soo daayay isagoo wixiisi tu soo galay su'aal baa la weydiiyay markaa ma jaa bikum war maxay idin keenay abaar iyo gaajo iyo dhib iyo balaaya ka soo maxay idin keenay saxari uga timaadeen wuxuu ugu jawaabay الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عبادة العباد إلى عبادة الله وحده ومن ضيق الدنيا إلى سعتها ومن جور الأديان إلى عدل الإسلام إلهي بأن سوابحيي إن نكسر ردتك عدي ودونه الضومة هيس الضون سنة يانو إلهي الضومة ورقنه وحنوسع عن أبو لين البنادم كحرينه مخلوق خلينا وأضون سن إلهي يقول إن يدتك الضومة والنقضان ودتك حرية هلان بحنوسع عن أبو لي عبادة إلهي قاركو النقط وحنو كلاو صعنا أبو يدي إن ندتك دوني دا عريري قاد كسر رب اللي عيدا وصاره هذا وان كان كاربتية دا عص لكتايا عرشي قوين كفر ديا أيوه حكولة يا عريري قاد كاساريا عريري هو قلبي كان دونكو قيمة ولا ما فرديا وين كاربتية دنيا وحن كانوا كفرديا وين قيمة وما سمينش وحن كلفي عن عدالة مارتاي توحيد كيسية دين تيسية وحا استا كلفي بركا وحولي دونك هو رباطكو قبطاي عريري كان دون من كهاب بحنا يا وحن كو صاري يا محي بلع دون كان كو جيني يا بولي وحن كلاو سعود أبو يري ديمها الظلم قودينا نكاك حينو إسلام كعدالة دي سكو صار يعني موقف كان وحو الصورية نينك كان ولو ميشن نينك حول بدن وكا بدبدك الدنيا كغفي عن وتاغن يحي انه معتز بالدين يحي دينتي سوى خدغان تاينانو جيرين انه رميسن يحي تاس waxay kan sansan qofkan diintiisa ilaashado ilaahay wuxuu wixina leeyahay hatta hadii sida kale dhan leedin ka xog bato wala tahinu wala tahzanu wa antum al'auna in kuntum mu'minin war hal liidanina baa leeyahay murugoonina idinka koreeya hadii iimaan u jiro dad rumaysan tahay rabbiga ay ku xidhan tahay ada koreeya sallallahu alayhi tilmaamno oo saxaabadan reer Makka ah ee Nabi Muhammad alayhi salatu wasalaam rabbi yeesay muuqdeena
markii Bayt al-Maqdis muslimiintu ay furteen Bayt al-Maqdis ninka furanayay ciidankaasna nin kale oo 10 al-mubashiriin ah hogaaminayay Ubaydah ibn al-Jarrah ayaa ciidamada watay dabeetana qoladii masiixiyiinta meesha joogtay waxay yiraahdeen sharti ah furaha sulx baanu galaynaa saasaanu kula heshiinaynaa laakiin furaha wuxuun baanu u dhiibaynaa amiirul mu'miniinkiinu ha yimaado isagaanu furaha ku wareejinaynaa sidii buu ku soo baxay Abu Ubayda Umar buu la hadlay wuxuu yidhi nimankii saasay yidhaahdeen dee haddaad noo iman karaysa kaale Umar wuu soo baxay wuxuu rabaa furihii Bayt al-Maqdis inuu la wareego meeshana isaga furaha loo dhiibo mucaahadadii la galayna sidaasi ay ku hirgasho uu soo socday markuu meesha in yar u soo jiray ayuu wuxuu soo maray dhul dhiidh iyo roob helay oo dhooba midhana dabeetana daabadii uu fuushanay intuu Umar ka daadegay oo labadii kaboodna la baxay ayuu labadii kaboodna halkan ku soo qaatay neefkiisina soo hogaamiyay dhoobadiina iska soo dhex socday Abu Ubayda iyo ciidamadii muslimiinta ragii soo dhaweynaya ka hor yimo Abu Ubayda wuxuu yidhi Umarow ما تشعلن ما يصرني أن أهل البلد استشرفوك حديثك حاكم وريني magaalada dadkeedii madaxdeedii inay ku arkaan sidaan adigoo ninkan faydanay cagaa dhoobada kule in lagu arko maan jecli buu leeyahay Umar eraygii wuu dhibsaday adiga ciidan awah law yaqul hada ghayruk buu yidhi Abu Ubayda waxaan jeclaan lahaa midaan adiga ahayn inuu yidhaahdo Abu Ubayda adiga waa kaa xishoonaya buu leeyahay laakiin waan ciqaabi lahaa nin kaloo aan adiga ahayn inuu yahay marka waa ka xumay buu leeyahay law ghayruka qaalaha mid aan adiga ahayn mu warkaas ka soo baxa buu leeyahay dabeetana Umar wuxuu dib ugu noqday taariikhdoodii Abu Ubayda waa ogiyay laakiin wuxuu yara rabay isagoo amiirul mu'miniin ku muuqda amiirul mu'miniin xagga dharka iyo haybada inuu meesha yimaado laakiin Umar wuxuu ku leeyahay waxaanu ahayn inna kunna adalla qawmin dad aad u dulaysan baanu ahayn ilaahay diintan buu nagu ciiseeyo dad nagaga dhigay buu leeyahay markaanu carab ahayna dhulkaygii joognay dad dulaysan baanu ahaan jirnay laakiin ilaahay wuxuu nagu ciiseeyo nagu sharfay diinta tan haddaanu ka raadina buu leeyahay sharafta meel aan diintayada ahayn ilaahay waa naduleynaya ilaahay diin buu nagu sharfay waxaan diin ahayn haddaanu sharaf ka raadina waa duloobayna waxaynu uga dan leenahay qofku mu'taz bidiinihi inuu rumaysnaado in wax ka maqan yihiin inaanu ogeyn bidbidkan adduunya inaanu qiimo badan ku lahayn taasi waxay keensanaysaa inuu diintiisa xoog u xajisto ilaahay isagoo nabi maxamed la hadlaya calayhi salaatu wasalaam wa min waraa'ihi saxaabada lala hadlaya waxaa la yidhi fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraatin mustaqiim وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون إلهي وحيدي حجسو فاستمسك بالذي وحي إليك وحي لغوسو وحي يدي حجسو وايو جد صحبات كسوغانتا إبا إلهي لي جد قمان بات كتاغانتا وإنه لذكر لك ولقومك قرآن كاسي وحي غاية دين تالغوسو دجينا شرف بوكوية هاي أدي غاية تلقى بابا إلهي لي إلهينا ويدين دونا marka wuxuu ugu qaalisanaa inaynan siisanin maxay wax liita man kana yuriidu al-'izzata falillahi al-'izzatu jamii'a alladhina yattakhidhuna al-kafirina awliya'a min duni al-mu'minin ayabtaghuna 'indahum al-'izza fa inna al-'izzata lillahi jamii'a marka waxa leenahay shayga koowaad waxa weeyaan inaynu qurbadan kaga baxno wixii ahlu kitaabkii hore ilaahay ku tilmaamay inay kaga baxayeen inuu kaga baxno wixii saxaabadii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam kaga baxday inaynu mu'taz ku ahaano dad ku faanaya oo aan qarsanaynin diinta tan inaynu naqaano